بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دا قدر الكرام شمعد السويل إبرعاء وحان ارتحملية وبدرياء الشعبوين حرير سومال لاني دور الشدا سيدا آدو قيمة بغن لي قالي إلهي نوحان وغم حدنا غيا إن دور الشو نبت قليل عدادي وحان آدو قحوما هاي dhibaatadii xalay toka dhacday saddex magaalo oo waaweyn Burco, Hargeysa iyo Ciirgaabo. Ma ahayn in dhibaato ina hesho inagoo fraud galay bikaaris qof kasta kaad uu sitay. Waxaana xaqiiqa in la kala badinayay oo la kala badinayay oo qofuun uu guuleysan karo ama xusbuun soo bixi karo ama xusbuun cod ka badan yeelan karo. Doorashada garsoorayaal bay lahayd oo garsoorayaashu dhowr jeer way hadleen. Waxay yidhaheen annaga ha nala sugo nashiidada intaanu sheegayno. Waxaan aad uga xumahay nimankii telefishinka intay saxaafadda isugu yeedheen dhibaatada abuuray dhacday iyo dadka kiciyey. Maahayn dadku inuu kaco, maahayn dadku inuu dagaalamo, maahayn dhibaato inay dhacdo. Waxayd qaranka qaran bayno qarankeenna guulaystay doorashoynu galay xor iyo xalaal ah. Kolkaa waynu qof ma guulaysan qarankaa guulaystay. Kolkaa qarankan dadka qaar baan guul la ogolayn, guushaba u ogolayn guuldarra maahe. Anigu waxaan ku baaqayaa in sharciga la hor keeno Xuseen Axmed Caydiid iyo labadii nin ee hareeraha ka fadhiyey. Maxaa yeelay saxaafadda Imperial bay ku qabteen, aniguna Imperial baan fadhiyey. Ayagu garsoorayaal ma ahayn, waxna lagama dhicin. Komishanka qarankuna cid wax u kala qaadi maayo, ninna u badin maayo, ninna u yarayn maayo, nina waxba lahaynna waxba u sheegi maayo. Qof codeeyey oo kaadh sitay xuquuqdiisana cidi inay ku gifto sax maaha. Dad baa dhintay, hanti ummadi leedahay baa burburtay, dad baa dhaawacmay. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula saddexdii nina hadlay, kadibna guddoomiyaha xisbiga wadani ciro u raacay. Kadib inamo iyo hablo aan wadanka wixii loo soo maray waxba kala socon oon cid waxba u sheegin. Wadani laan, wadani sidan, wadani sidan yeeli mayno, waxaan sidan wado waa la arkayo waxay ku hadlayeen. Marka waxa weeyaan waxyaabaha oon la sheegi jiray oo ayuunbaa muuqda oo soo muuqda. Marka waxaan anigu hay-adaha amniga anigoo taliya jeneraalka booliiska Master Fadal u mahadnaqaya oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Soomaaliland Ilaahay ha guuleeyo rabshadaha foosha xulle ay la baaxa degayeen wardi xalay. Imankana ay wadooyinka tuban yihiin oo ay hadda la buuxo ilaalinayaan. Aan aad iyo aad baan u buurinayaa madaxda qaranka ciidanka qaranka Soomaaliland nooc ay u yihiinba madaxdooda iyagaba waa hambalyeynayaa. Maaha in lasoo celiyo 2019-kii, maaha in lasoo celiyo dagaaladii murugada lahaa ee foolxumada lahaa ee guuldarada lahaa. Dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay waa arkaysaan isagoon garsoori waxbaba ku dhawaaqin oo cid guulaysatay iyo xusb guulaystay iyo musharax ba aan cidi ku dhawaaqin. Dee waa arkaysaan waddankeenni waxa laga samaynayo. Waa ogtiin waddankeenna waxa aynu u soo marray, waa ogtiin waxa inaga soo gaadhay xanuun iyo geeri. Maaha maanta in askarteennii difaaca qaranka joogtay ay dariiqyada caruurtii naagaha kale hor joogaan ninka dhufayska ku jira dabada ka soo wado.
maha xuseen aydiid inuu dalkeenna rogo oo qarannimadeenna baabiiyo cirana u markhaati u noqdo oo ku raaco yidhi waan ku raacsanay waa guuldarro waxaan anigu codsanayaa aan leeyahay waa in maxa keenaa maxkamad waa in la keena wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo dadka muwaadiniintii hantidoodii la gubay ee aqalladoodii la gubay ee dukaamadoodii la gubay may mutaysan maxay ku mutaysteen bal qof walaba isweydii muxuu ku mutaystay ninka aqalkiisii meheradiisii la gubay sababta loo gubaya waa maxay muxuu sameeyey muxuu galay muxuu geystay waa in sharcigu wax ka qabta waxa weeyaan doorashadaynu galnay doorasho ka wacni doorasho ka wacni ma jirto adduunyadaba kamay dhacay qowowal me waxway ka dhacday oo dunyadaynu maanta la mid nahay qof kastaaba kaadh buu taagay goob kasta sanduuq kasta toddoba qof baa fadhiyey saddex qof waxay u kala socdeen saddexda xusbi afar qofna komishinkay ka socdeen ilikana min laba askari baa taagnaa qof aan kaadh haysanin muu gelayn afarta qof ama toddobada qof ee sanduuqa ka shaqeynaya ismay aqoon xusbina ma soo diran ninna ma soo diran ayaa boogta u dhiibay kumaa u dhiibay yidhi hoo noogu code toddoba qof oo kala goonni oo kala nooc ah oo aan is aqoon bal waxaa dadka loo sheegaayade waa dhibaatadan dhibaato aan filaynay maaha nin baa layidhi wariyaa laba cad qaadanayo fardaa miraaya nin baa yidhi anaa miraaya subaxii baa laba togoga loo dhiibay laba kaleba isi saaroo labadan isma saarin buuri aniga iyo inta damiirka wacan leh ismaanu saarin maantaad ammaan ku waayaysaan dowladdiinnii dalkiinnii magaaladiinnii waddankiinnii doorashaa dib u dhacday doorashaa dib u dhacday ujeeddo kaluun baa laleeyay sharcigu ha shaqeeyaan leeyahay waxaan codsanayaa dadaan waxba galabsan iyo hantidoodii la gubay dadaan waxba galabsan baa dhintay waa la soo abaabulay siidhi baa loo afuufay xuseen caydiid baa kow ka ah xaakinna waxa uu ahaa cabdiraxmaan guddoomiyaha xusbiga wadani waan aqbalay buu yidhi xuseen caydiid iyo kuwa kale waxay ku hadleen waan aqbalay buu yidhi dabeedna waxa weeyaan dadkii baa la yidhi kaca oo xagga kale dalka u roga markaa suurtagal maaha wax la aqbali karaayana maaha inaanu wada aanu barra weyno inaanu xaafaddayadii u hurda tegi kari weyno inaanu meelu socon kari weyno inaanu gaadhigaygii ammaan la heli kari weyno inaanu naftayadii la ammaan u weyno sabab ay ku dhici kartaa ma jirto sabab ay ku dhici kartaa ma jirto nin sabab u helaya ma jirto siidhu walaayaashii doorashadu komishinkii qaranka may soo saarin hawshii bay ku jiraa way hadleen waanu wadnaa baa la yidhi hawshii qofuna waxaanaan sheegin ha sheegin bay yidhaa noo daaya bay yidhaa faysalla waxba kama rabaan cabdiraxmaanna waxba kama rabaan muusena waxba kama rabaan waraaqahan dadku kala doortay nimankan dadku kala doortay iyuunbay kala tirinayaan kala saxayaan mid waliba intuu leeyahay kolka kay ku yaraato waa nasiibkii kay u badataana waa nasiibkii saddexda nin uunbay u badanaysa kayna u badataa unbaa madaxweyne noqonaayo saddexda xusbi baa dadku kala ahaa haddii la kala ahaana dee faylami maayaan kuunbaa badanayo mindheeraadka yeelanay kaasuba madaxweyne dustuurkiinu saas u sheegay suuruddeenu caynkaas xeerarkii la qortay caynkaas heshiiskuna caynkaas ninka dhexda ka jebiye dhexda istaagay waxa weeyaan dee waa nin ujeedda kale wada waa arrimahaas arrimo saxamaha anigu hay-adaha sharciga iyo dowladda cid kasta iyo dadka wanaagsan iyo muwaadiniinta iyo dadka wacan waxaan leeyahay waan leeyahay waryaadha sax maaha arrintaas sax maaha waa dembi qaran ummadda dembi baa laga galay xuseen caydiid iyo labadii nin ee kale anigu magacyadooda maan garana hareeraa ka fadhiya arkayseen baa galay cabdiraxmaanna waa kii afraad deer waxaa laga qabto wixii
dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii hanti burburtay ayaga lagu leeyahay. Waayo dadku wuu iska fadhi, qof kastaaba wuxuu siidhigu sugay, siidhigii cadaabta, siidhigii naarta ayay afuufeen, dabeedna waa taala go'ay. Dadkeenni baa dhintay, hantideenni baa burburtay, dad muwaadiniina xaquuqdoodii la waasiiyey. Waxaan leeyahay dowladdu waxa qabato. Sababay ciidamadeennii difaaca qaranka ilaalinayay iyo cadowga inaga ilaalinaya maanta ay magaalooyinka u kala dhex fadhiyaan xaasha wajuud waa wax aan la helin, waa wax aan la yeelin, waa wax aan la aqbalin. Saxma uu sharcigu ha shaqeeyo, ninna yaan laga haybadeysan, nin waliba wuxuu galay ha lagu qaado. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.